dhacaya xasan oo dalka burburiyay aan u jeedno oo qoys government uu ka dhigay dawladda Soomaaliya state la socda aan jirin maanta ya waxaan xasan sheekh maxamuud ayaadka aad ku difaacaysaan farmaajo muxuu ku waayay ilaahay ayaadkiisu ma qaldana way toostoosan yihiin nabi maxamedna waxaa lagu yiri fastaqim kama umirta ku toosnow sidii lagu faray culimoy adinkaan ku toosnayn sidii la idin faray anuu culimo dhan wax kama sheegayo waayo culimadu wax lagama sheego haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa hilibkoodana lama dhadhamiyo haddii la dhadhamiyana hilibkooda waaba lagu dhintaa waan ogahay laakiin waxaan ka hadlayaa culimada rabbaaniyiinta ah oo aan diidanahay in wax laga sheego sida sheekh mustafa xaaji oo kale sida sheekh maxamuud dirir oo kale sida sheekh xasan gaab oo kale sida sheekh ibraahim ciise oo kale sida ma arkayse macnihii yacni sheekh qaasim sheekh saalax oo kale sida sheekh maxamuud oo kale sida sheekh sayid cabdiraxmaan oo kale dadkan waa culimo rabbaani ah oo qabyaalad aan ku jirin iyo kuwo kaloo la mid ah nebi maxamed inta aan raadiyey culimada anigu jaahil baana aan waraystay ma hayo meel nebi maxamed oo taagan iyo asxaabadiisi war ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisii abuubakar sidiiq cumar cuhmaan cali iyo wixii la halmaala iyagoo wada fadhiya haweenay intay soo baxday mimbarka ay istaagtay khudbad ay u jeedisay iyadoo weji furan nebiga iyo asxaabtana ay fadhiyaan ay dhegaysteen anuu ma hayo kolley jaahil baan ahay diintana waa layga badiyaa haddaad haysaan iisoo sheega nebi maxamedna waa midka aan uga daysanayno macnihii adduun iyo aakhiraba nolosheenna diinta shalay iyagaana yidhi rebow iyo saaxiibadiisii gabadha muslimadda ah codkeedu waa cawro iyagaa noo sheegay cod waaya inay ra-iis noqoto inay baarlamaan gasho inay wasiir noqoto iskaba dhaaf codkeedu waa cawro iyagaana yidhi maantana sheekh shukri iyagaa noor keenay sheekh shukri intay soo hor istaagtay iyadoo weji furan ayay u khudbadaynaysay sheekh shukri ayaa wacdiga ku qoran makarofanka sidaasaa laga sheegay iyadoo la nabay haweenka soomaaliyeed oo la yidhi sheekh shukri waxay matalaysaa haweenka soomaaliyeed oo soo dirsaday waa weydiiyey gabdhaha soomaaliyeed waxaan dhahay gabdhayahow sheekh shukri ma idinkaa soo dirsaday ilaa iyo hadda gabdhihii soomaaliyeed wax ii soo jawaabay way yaryihiin oo i dhahaya haa macalinka lugeeyow sheekh shukri annagaa soo dalbannay annagaa soo dirsannay waa waaye marka walaalayaal adduunka caawa uu kacsan yahay horta ma arkayse fadwadii farmaajo u waayey sababta ay ku heleen xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisii oo qofkii xasan wax ka sheegaaba ha la dilo macaa xildhibaan horta qodobkaasi culimmada noo bayaanin doonta maanta laakiin ama cawada adduunka waa uu gilgelanayaa qofka jooga yurub iyo ameerika waxaan u malaynayaa ma moogidiin iiraan waxa ka dhacaya iyo bariga dhexe macnihii run iyo been waxay ahaataba ilaahay uu ka dhabayn karaa dagaal baa aada looga cabsi qabaa dagaal meeshaasi ka qarxaana wuxuu saamayn doonaa galbeedka oo dhan oo awalba ukrain iyo ruush dagaalle ay ka jireen oo ma arkaysa sicirbar sannadihii lasoo dhaafay macnihii qof walba gurigiisii uu ugu galay oo macnihii gaaska uu qaaliyoobay warshaduhu ay fadhiisteen nolosha silsiladda isku xidhantay oo hadda samadaasi aaday haddana kii kaza ku darsamay naaw baddii oo xiran macnihii baabul mandab iyo macnihii xuutiin ay joogaan haddana waxaa la dilay ismaaciil haniya iiraan ma arkayse macnihii iyada in dilkaasi ay ku lug leedahay ayaa loo badiyaa laakiin si ay isu beri yeesho waxaa dhici karta inuu ilaahay ficil ka dhaliyo oo dagaal bariga dhexe uu ka qarxaa kaasoo dhibaato ku keeni doona macnihii dunida oo dhan guud ahaan gaar ahaan bariga dhexe iyo weliba qaaradda yurub ameerikana saamayn doona haddaba walaalayaal waxaan jecelahay inaan ma arkayse macnihii aan soo dhoweyno
دتك معني ماشان أقانت الدروكسان أله حالة ده ماشي جوكتو إسماعيل هني يواد أركتين ولقطو كذي إيران وحرتشين يا إن ماركة يسمعني كتابة لا صوب عيسو إن أي كذا بيسا إنكلي سيد عبد الرحمن سودوو مربان كوك هذا يا علي ماذا ماركة إسكت دبنا وحن آدي دونا وضمدان قلبتك يو ماركة يسبرق ده إيران بن آدي دونا أرنت هنية لكن هدان جدها أقول عوضوا حناصة يردي إن علي ما دي كشر تي مجال هذا مقدس أي صوص عارين شركته ولا سوق بجبيه رئيس الوزراء صاحري إن قفك الدولة الصومالية وحكشة جا أذى بقى كو أتكت هاي مدحوين حسن شيخ محمود عدي وحكشة كتر اللي بنا دوي عطاء إن للدلو كو الله قصيو وورع أن هرو شيء جرني أرن كاسي شريعة الإسلام كمحوكة قبا حسن شيخ محمود وأمير المؤمنين لجماهر إيمان كانوا عدي كارتي ما دوا إن للدلاء هدي حسن أمير المؤمنين نقضوا فرماجنا محوف فضول أسكوعي سودو السلام عليكم علناهم سلام يا ذي غير تكلم إيش كجرتة إني هو أرن كاسي إن أشوا وأجواني فضو دول بكل سنة ويجارين كوه كم إذا كوه صومالي سوايا إن هذي شركو يهاي شرك علم الصومالي دي علو نبا لو يري لها قابل على حاذة الله سمين لها إن ماشي واحد مدينو يهاي إن ماركتي شرعيين تي يوقو الحاج يوقو الحاج كي لغلي حاسش يقين لك دي وكالي تعطانا وماشا تلحل بانا دا اللي يهاي إن ماركتي والدي لها دي معارض غضانو دي دغنو دو أكوي كياني قعانتو دا مدك بيسكو قوي يعني ديبك يوقو مكو كوب ناندونا وهي وحنا أدي دونا مركز سيد عبد الرحمن أو حاجة إيو معني بريج الدحاء إيو وحنا أدي دونا الدنيا ده كله مركز سهنية وحنا أم لينا يا إن صلاة دي جنازة ده هاد لقطة كذي لا يا هون حريستو جودي أيه جرة جودي جاسنا وحصامين كرهدي فعل وكرده شاع الدنيا أوردن جرهن أدرى مركز سيد بريج الدحاء طبعا يوروبي أمريكان ده كان هو يجوعان سنوين كي يقدم بيماش على سواه ولا تقني ماركيس محا أذيك متحلل أهان كعجب حيوت كدر الهاي. وحنا كدر الله معلو برامج كأجي وده ميكان كوري وحاتري إيران معنا هذاك شكلنا يا سيدات مارك توشك سنة وحاتري حقيقة الوارك أي وضد وضد كدر لي وديك ودا هيا أيوان صوص قريج وصوتا مريبا نهاية دقت إيه فرق كله حلا كله حلا نيو الباريس بدن كدي ضد بدن أقوي هنا وأنا أرنت كأدوا آخري واحد قرن. دقال كان يوكرين يا دقال كان هذا إسرائيل إيران وحياة وفيك وورس وعن شرح الدونا تذكر بدن كودنا موجا محان ساور داي قرت مركو بعد فيك أنا قلنا يا حسي هالشيء كاش والتيجا أما خسارة هذاك كل ما نيا ورون سألوك هاي كوفيد 19 كيف على كي أنا دور سنكور عربت بلقاتي تد بدن بيمارك تي عربت يسون يبلاي يكون نقطي جاران قلبيت كواود عريامين تذكر يمارك تي حول قبل ود خادين مريخن كوكله إلا دوري 8 مليون نوقف دائري من شقين كرنو ودنه بان حانونا كان أنا قلت عدي دي كربار دعي بلايو مركا تدكي عدان كاية دي ميلان بورتوي وني منكو فديين حاقسين مركا واين لدائريو كامريد اللي جيديو تقالك يوكرين يروش كنا واكاس وحانا وحاوتي وحاوة دي مكي يودي هاي وحان هدى مارك تقالك إيران يو إسرائيل وضانا واني كانت أيام ودوكتي ماشي لحوينا يوكرين واين ديركي واساس dad kana soo koob turks baa loo jiro dad siiba marka iraan naftigeedu game ka qayb kamid weeyaan hadaan wax kale kugu darana october tii la soo dhaafay intiisan xamaas maaragtay gudaha dhulkan uu degelinaysan weeraray maxaa dhacay waxa dhacday bil ka sii hor maalinka ayuu madaxweyne joe biden iraan wuxuu siiyay 6 bilyan oo dollar waa bilyan yaa would be markuu siiyay maxay tahay lacagtoodii laga isticmaalaha meel laga keenay lama yaqaan marka waxaan waxaad moodaa inuu yahay qorsheyaal maareeyay degsan oo lagu talagalay in dadka diida lagu baabiyo tirada dadka lagu yareeyo arintan dadka badankiisa ma ka dhaadhacayso waayo xogaal kama arimaan marka waxa weeye halkaana waxaan ka aragnaa macnaha khasaaraha falastiiniinta ku dhacay shacabkan dhamaanaya arab oo dhan iyo wax weyn dhinac baa loo leexiyay hadda waad aragtay oo dawladda carabta oo dhan dii macal masar tii macal saudi waxaas oo dhan xisbullaha ka xog badan marka waxaad moodaa in la go'aansaday aadana oo maareeyay in finally isku soo daayo Iran iyo Israel isguban midkoodna midkii Ronerka u soo haro deenimanka Israel hadda macnaha waxay sameeyeen oo magacdilka magacoodu waa ka dhintay adduunka meelitay karaan malahan macnaha ee dadkoodi dalxiis jiray adduunka dhaba laga cayriyay marka
وجود عقاب الله نقطة حسي شيء ده كان يسي كسا أو مكما أيام ما رجت ما قعد عدو بربرنيا مركا معناها تقال عروس باصوص ولا وذاك قاعد يطلع هذا شلي وين جبي وحير وأنا عرسانينا مركا أنا وحير وكدوين يا عرسيك سيدو كلنا وحوى يهود وحيد شيء إن سركال سرو عيد ماذا إن حسب الله كترسن مركا وحاصل إنه مركا لسقوصه تردرو تقال حبا إيمانية dagaal kan waa qayb ka mid ah maareeynta dhaqaalaha galbeedku dego waayo Iran iyo reer galbeedku haday isdilaan Iran waxa xili doonta gacanka Hormuz liyaa gacanka Hormuz waa badda yar ee miiqa ee maareeytay dekedda Iraq basra ku dhamaata dhinaca kalena maareeytay ee Saudi iyo Bahrain iyo Qatar iyo Imaaraatku jiraan dhinaca Iran xigto meesha yar waxa mara boqolkiiba 40 ku dhawaad shidaalka iyo oilka dunida hadii taa la xiro dadkii Yurub joogay iyo dadkii qoyga Ameerika joogay halkii maareeytay ee iyagu galoon bay isticmaalaan galoonkiina waa 3 litir marka halkii litir waxa uu noqon doonaa shidaala 7-6 dollar buu noqon doonaa halka galoonkii 15 uu ku dhawaan doono marka taasina waxay keenin doontaa maareeytay in de waxyaabaha delivery baawurta lagu sameeyay jiray raashinka baawur baa kala waday baawurtii iyo tareenadii macnaheedu diesel bay ku shaqeeyaan iyo naafti iyo waxa ku shaqeeyaan benzin waxaas dhan waa adkaan doonaa dadkii nolosha ku adkaan doonta dib weyn baa ka soo socda wadamada tiknoolajiyadoodu aad u horeeyso marka dagaalkan Iran waa qorshe qataran iyo waxaan la arkay hadaan ku daro waxa jirta website la yiraahdo Digal oo ka waranta sirdoonada adduunka hadii wadan walba inta diyaaradu haysto inta ciidan u leeyahay waxaas tirada dadkooda dhaqaalahooda inta milyan ay ku kharash gareeyaan hubka iyo military-ga gataan website-kaas waxa qortay aadan